maanta waxaan ku faraxsanahay inaad xariga nooga jaraysid afar ciil ayaa sanadkii ugu dambeeyay la qabtay oo xariga laga jarayo madaxweyne corona uma dhicin in madaxweynaha iyo wakaaladuhu soo gaaraan madaxweyne ku soo dhawow xafiiska wakaaladda biyaha burco aynu maanta dhagax dhigayno keedkii biyaha burco oo halkana mudane madaxweyne waxaan u mahadcelinayaa afartii wasiir ee kala dambeeyay ee wasaaradda biyaha aad u magacowday ee Salaamaan ugu dhameeyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo safar shaqo ku jooga magaalada Nibarco ayaa xadhiga ka jaray ceelal biyoodyo lagu soo kordhiyey wakaaladda biyaha Burco sidoo kalena mas-uuliyiintani waxay dhagax dhigeen tiigag cusub kaydka biyaha ee magaalada Burco oo ay baahi weyn u qabeen wakaaladda biyaha Burco waxaa ugu horeynba ka warbixiyay mashaariicdan xadhiga laga jaray iyo kuwa la dhagax dhigayba maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan Cali isagoona faahfaahin ka bixiyey mashaariicdan cusub ee la dhagax dhigay isla markaana xadhiga laga jarayay qaar kale maanta halkay taagan tahay wakaaladdu waxay taagan tahay inay leedahay 26 ceel waxay leedahay oo kale waxay leedahay 72 gaari oo u shaqeynaya waxay leedahay 407 shaqaale oo u shaqeeya wakaaladda biyaha Burco oo mushaar wanaagsan ka qaata oo ugu yaraan 3 jeer loo kordhiyay mushaar waxay leedahay halkii hore mishiinada 6 ceel waxaa waraabi jiray hay'adda bareefada maanta waxaa leedahay 26 mashiin leerka magaalada macallimiin gelin karnaa maanta mudane madaxweyne horumarkaas waa horumarkii maanta waxaan ku faraxsanahay inaad xariga nooga jaraysid sanadkii ugu dambeeyay wixii la qabtay afar ciil ayaa sanadkii ugu dambeeyay la qabtay oo xariga laga jarayo waxaan aad ugu mahadcelinaynaa inaad maanta 17 ciil oo solar noo saaran yihiin oo aad adigu fulisay miisaaniyada qaar kale laga fulisay 17 ciil waxaan kaaga mahadcelinaynaa xilliyadii shidaalku qaali garoobay inaad 3 jeer wakaaladaha dalka kabtay waxaan kaaga mahadcelinaynaa inaad wasiir Salaamaan oo ku yimid oo yidhi wakaaladii maanta way ku baahan yihiin la shir xaaladahooda si loo qiimeeyo waad ku mahadsantahay corona uma dhicin in madaxweynaha iyo wakaaladuhu soo gaadhaan madaxweyne waa kaaga mahadcelinaynaa waxqabad ka badan aad nagala qabatay wakaaladahan Burco may lahayn keed waxay u baahan tahay keed intan ka badan 2-3 inay hesho Burco maadaama 600,000 oo qof oo population ay ku nool yihiin maanta waxaan ku faraxsanahay fii koowaad inaad noo dhexdhigasid oo weliba ku jiray miisaaniyadii hore lacagtiisina 300% uu mashruucii la bixiyey ninkii qaatana maanta joogo maantana aan shaqadii la bilaabay afartii wasiir ee kala dambeeyay ee wasaaradda biyaha aad u magacowday ee Salaamaan ugu dambeeyay afarta wasiirba shaqo wanaagsan ayayna la qabtay Salaamaan oo markii labaad ku soo noqday wasiir Cali oo keedka markii horeba isagu qayb ka ahaa miisaaniyadda Salaamaan inta uu la joogay afar ciilba noo hirgalay oo miisaaniyadda qaranka laga bixiyay keedkan wuxuu qaadayaa 500 oo mitir kubiyo oo u dhiganta 2500 oo foosto maalintii madaxweynaha wuxuu magaalada nooga baahan tahay 12,000 oo mitir kubiyo ayaanu siinaa magaalada waxaan kaaga codsanayaa sidaad ka hore noogu fulisay inaad qaar dambe insha Allah idinka Ilaahay inaad noo fulis geystooda wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland Salaamaan Cali Koore madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaa iyaguna wakaaladda biyaha Burco uu hoggaaminayo Sakariye Cabdiraxmaan Cali ku amaanay waxqabadkan ay ka hirgeliyeen wakaaladda biyaha Burco oo ay ka mid ahayd marba dalku dee hadba sanadba tallaabo la qaaday. Aad baan ugu faraxsanahay runtii anaguna waxqabadka wakaaladda oo dowladda dhexe haddaynu nahay aan soo wada riixaynay iyo waxa mas-uuliyiinta deegaanku ay qabteen labadaba. Wakaaladani runtii marka loo eego way la soo kaca kuftay waxaana hadda muuqataa inay wakaaladdu geengareen ku socoto inay ismaamusho hadii labada sannadood soo socda saddex sannadood inay isku filaato oo ka maaranto hadday soolarkaasi si fiican ay ugu shaqeeyaan aad iyo aad baa culays u saaran yahay runtii waad garan kartaa maareeyaha xagga dadka shaqaalaha waa sida wasaaradaheenna oo shaqaalaha wakaaladda shaqa inta ugu badan ee ku filan baahideedu 150 qof kama badan 300 oo qof iyo dheeraad waa culays aanay qaadi karin laakiin haddana waa uun dowladda waxay uga dan leedahay iyo maareeyuhu waa uun shaqo qabuu siday u kacday madaxweynaha waad u jeedaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta halkan joogto aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhalinyarada hadda maamulaysa biyaha Burco waxaa muuqata dhalinyaradu inay aad iyo aad kor ugu soo qaadeen awooddii biyagelinta iyo biyasiinta Burco markaan eega idinka iyo kuwa kaleba ee dhalinyarada da'diina loo dhiibay aad iyo aad baan ugu dirsanaa rajo weyn oo aan ku aragnaa inay hawsha kor u qaadi doonaan halkii loo dhiibay dhalinyarada markii aanu kamarayaan ku warriyay wax xirelihii meel ku jirtay markaa mala waxa odayaasha waa daasheen dowladdana dhalinyarada hal loo soo dhiibay taana diyaar baan u nahay maadaama taa mu jiraysaa waayo rajada idinka leh waxaanu aad u kalsoonahay inuu dalkan leeyahay dhalinyaro awood aqoon darjacayr intaba anaga naga badis markii hore anagu maasoo dirka xajiye markaan imika meelo badan oo ka shaqaysaa arko aad baan idinku
مهدينا يا أرنت بيها يا برعو ما ملك أبو هانت هو قرنا مر هدينا قرشه قرنا مر هدينا وقنا باهي دبرعو بيو دك دقول بلام سنة لابا سنة فكرة دينا واهينو وحينو هاري وارسالس كورا غالي كان وين هرين طال نور سنبه انو هادو مر هدينا مشكلة دا عرقتو القرشينا حيسو قد باهي دا عرقتو هالك هدك عسنا دار كيس ينو والي هرية بنا آدمو مشكلة كستا وحليه واحد حلي سين في وحوب هرات دلكو إمك إن الجرسان شدالك ويا رئيسة شغالي وبضم بأسكم ميسان وحا هروا سيو سيكرت وحا نوم هذا غينا وزارة المالية وحا مشروع لقلنا وزارة دارنا غالة صوصار أو وليو مال وبان كحقن غالة دار وزارة المالية كل عظم مركان مالية دانا وارن وشغين دات كنو وإنا عشور تان ليلة هذا إن لا ريفنيو وإن وانا برعو هداي بحيسو عشور إن لا تكا قريها يال وحلا كريب سنة يال عقتا هيا وحلا تان عدو بهاتر إذا الكوريب يسين هذا يبيه وسيال ما تسير مقالوين كهرادم إمال فوق بيها لقدوري marka waan iska sharaynaa dalka waxa wada iskala shacabka iyo dawladda shacabkeenu wuxuu baahan yahay labo in la fahamsiyo wax laga doonayo iyo gacanteenu ogyahay wixii dawladda soo gala in qarax lagu shaqeynayo aan la xisaray haddana labada helo burco dalka oo dhan ay waraabin doonta ama ha burco kale ayaan leeyahay abdullahi cba tv burco